محكمة الرعفان كي قبل كمورد الشيح أي حيراتي كي قادي ورقسي ده هاتف ومدقار إساف فرصانية ديرات حيرنا وحانا سيدا سي ورباهن تو شاقي قدومية ها ورقسي ده سي يوسف عبدي قبوبي إساقو تلمامي لو سعليه لي سنكودي شقو إساقو عرماني فافاهن ينو حوري وحا ندي شاقي إن حيرات دي لغا قادي ورقسي هاتف أف سومالي كسو بحجري ورقسي كاسي سيدا ودوكتين وحا حيرا إلى الله بدي كن يا أفريقيا طبعاً كي بشي أبريل تدبدي دي أيها قلب يضع الشقين يو الله صار صار يو كوبيجي مالنتي بريتي أوكله أيها جور عصرة أي بليسكو الوير كسوق هذا الحرنتة شركة دور باهنتر هاتف halkaas ayay xog kaga dareeriyeen journalistyaashi ka shaqeynayay iyo shaqaalihii xarunta sidii baanay nooga maqnaa aanu uga maqnayn oo la noo diiday inaan ka agwareegno waxaanu dabato sida ogeydeen waxa dhacday in markii ay ciidamadu loo wareegeen xarunta wargeyska ay xukuumadii xilliga jirtay hadana maxkamadna saartay oo ina soo dacweysay iyadoo wargeysku xidhayayba dacwadaas bishii juun 2014 waxa ay riday xukun xariga ah oo la nagu xidhay aniga oo Yuusuf Cabdi Goobe mulkiilihii wargeyska iyo tafatirihii wargeyska Axmed Cali Ciga iyo wargeyskii xayiraad la saaro ruqsadiina uu ku soo bix jirin la laga noqdo xukunku intaasuu ahaa waxaa lanagu eedeeyey inaanu dalka iyo ummadda Soomaaliland dhibaato u geysanay madaxda qarankana aanu caadeysanay inaanu aflagaadiino ambiil baanu ka qaadanay xukunka muddu soo socday dhowaan ayay maxkamadda rafcaanku iyadoo mahadsan xukunka hore buruusay noo soo celisay ruqsadii uu wargeyska soo bixi jiray xayiraadiina ka qaaday wargeyska waxaan ka hadlayaa wax weeye wargeyskii af Soomaaliga ku soo bixi jiray waxa intaas dheer oo nagu dhacday in laba wargeys oo kale oo shirkadda Hatif Media Network ay soo saari jirtay iyagana ay xukuumaddu naga joojisay inay soo baxaan iyadoo aanu jirin cid ka soo dacwootay iyo wax xukuno ku dhacayba labada wargeys inkastoo kan horoba xukunkan horoba uu dulmi ahaa haddana labada wargeys ee kale iyaga ilaa hadda cid amarka soo saartay in la xayiro in aan la soo daabicin ilaa hadda ma ogin laakiin anagu dacwad ayaanu u gudbinay maxkamadda anagoo ka cabanayna joojinta labada wargeys ee la joojiyey ee aan iyagu cidina soo dacweyn dacwadaasi hadda waxay taallaa maxkamadda gobolka iyadaanaynu ka warsugaynaa kolba natiijadu go-aankeedu sida noqoto laakiin anagu waxaanu daalibnay oo aanu ka codsanay in dowladdu magdhowla noogu xukumo burburka iyo khasaaraha meherad ahaan iyo dhaqaale ahaanba na soo gaadhay awgeed kolka waa kala laba dacwaddan ambiilka waxaanu ka qaadanay wargeyskii Hatif af Soomaaliga kusoo bixi jiray oo ay maxkamadda rafcaanku go-aan ka gaadhay in laga qaado xayiraadda uuna soo baxo dacwadda kalena waa mid weli socota oo hortaala maxkamadda gobolka Hargeysa oo ku saabsan xadhigga loo geystay labada wargeys ee kale ee aan iyaga cidina ka soo dacwoon xukunna ku dhacay Ismaan Axmed Ismaan Star TV Hargeysa.